waxa maqle mahmah ah gabar beena lagu soo xir galiya kadibna runa lagu dhaqa adima aaminsan tahay mahmahdas run miya mise waa been assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mudanaari marwayn ladies and gentlemen dad waaweyn iyo dad yaryar hooyooyin abtiyaal iyo adaryaal iyo weli walaalihiiga aad baa idin salaama meel kasta dunida ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan waa channelka yaxyaantar muuqaalkan waa mid kale baartitada runaanti channelka hadii aad ku cusubtaan subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xigo commentigana maanta waxaa igula wadaagtaa hal mid haddii channelka aad hore ugu xirnayd iyo haddii hadda aad kusoo biirtay hal su-aala ku weydiinaa taasoo ah inta channelka aad daawanaysa muuqaalada aan soo dhigo barnaamijyada aad daawanaysa aan soo dhigo sidoo kaleeto barnaamijkee kugu xiisa badnaay muuqaalkeese kugu xiisa badnaay commentigoos igula wadaag si aan fikradiinu ogaado sidoo kaleeto barnaamijka maanta aan kala hadli doono waxa waaye waxaa ilaawa inaad idin xasuusiyo yaxyaantar inaa ani ah okay yacni taasoo xasuusin lahaa dadka jalalka ku cusub waa faatiro ma leelaa si kasta ahaataba barnaamijka haddii qaybta koowaad aad soo fiirsatay shukaansiga sida qofka aad jeceshaha loola hadlo qaybta koowaad haddii soo fiirsatay maanta waxaa waaye qaybtii labaad atoorihii video labaad usuu sameeyey asxaabtana luuqa ay ugu soo direen intooda badan aad umaasan yihiin si reaction aan ugu soo bixiyo bartitu waaye so marka bartitu tii hore way ka xamaasad badan tahay marka bartugan ayaa idiin soo gudbinaa tanna waxay tahay markuu hurdada kasoo kaco sida uu ula hadli lahaa gabadha uu jecel yahay haddaba adiga hurdada markaa kasoo kaceed qofka aad jeceshahay sidee ula hadashaa okay dadka qofba nooca ula hadlaa kuwa waxaa jiro romantic iska dhigaayo blabla iska dhigaayo iyo kuwa waxaa jiro dagaalla ugu sheekeynayo kuwa ciyaara ugu sheekeynayo sida horaa idinku ugu sheego kaleeto marka dadka hadda qaabka kala duwan aad intuusaa fiiri ah hadda for example way soo kacda iyada anigaa wacaayo hallo bebe ee waraseta hadda maa soo kacday maasha allah runaantii aada loogu farxay waxaan ku faraxsanaya oo kaleeto qofka ugu horreeyey oo aad la hadashid inaani ah ilaahay amarkiisuu ku ogaaday waxaa laga yaabaa inay dadka la hadashaa barunteed inay wacday abtigeed ay wacday ka soco wax la wadnay ha okay bebe I'm sorry wallahi bebe ma kula joogi haddii agtaada aad joogi lahay oo aad soo kaced maxaa ku samey laha ma taqaana subaxdii glass cup coffee ah wax yaroo oo macmacaan ah iyo coob oo coffee ah kuu keeni lahay aad u hurdaysid meesha kuu saar lahay markaasuu kacay siyaa u aragtid kadibna like shukumaankaaga iyo waxaa kuusiidi diyaar lahay ilaahay amarkiis wallahi ana yacni kuwa saas sameeyo aad jiro oo macnaha 100% telefonka marka lagu hadlayo bis waxaa waaye waa romantic hadhow real life marka lays aroosane naya baby ika goobshaacay sharafuliidi laya intay ku maqleen waa telefonkiga khawis waa lays xanaajina 24/7 so dadka waa dhib badan yihin waxaa dhici kartaa ka wadaa kow yani xaaladu way degan tahay markalas baranayo marka la shukaasanaa lakin marka lays arooso balaaya ka dhacaysa meesha sheekada marka waxay wadaan oo ah gabar been lagu soo xerageliyaa run aa lagu dhaqaa yacni riwaayad adin waxaa maqle mahmah ah gabar beena lagu soo xerageliyaa kadibna run aa lagu dhaqaa adima aaminsan tahay mahmahdaas run miya mise waa been haddii aaminsantaha commentigoos igula wadaag si kasta ahaataba atooraha muuqaal kale ayuu soo dhigay tiktoka so muuqaalkaas maadaama asaga originaalka uu leeyahay mar walba wuxuu xaq u leeyay originaalka originaalka uu iska soo duubay uu soo boost gareeyey attribution badanaa soo baxay waxay sameynayaan dud muuqaalkay isku dhejinayaan waxay matalayaan gabadhii laala hadli lahaay bal commentigoos waxaa igula wadaagtaa muuqaalada markaad daawatid gabadhii si fiican u keentay muuqaalka iyo gabadhii kale si kastay ahaataba muuqaaladeena markay noo bilaabaan waa faatir oo maleynaa muuqaalka ugu horreeyo sida subax wanaagsan bebe subax lamida bebe yurasataa maa ku dhufasa miya xalda xil fiican maa seexan marda waa seexda xalada laakiin naagaa ku mashquulsaneed ani ma jeclid maano ogta naagada adi helnaysan jirin adduunkaanba ku nooleen fahmsa okay laakiin waan iska daalanaa iyo rasee tahay sii taxadaa gabran
الحمد لله في عنا دستة ولا معنا الحمد لله رجعنا الحمد لله لعنتا thank you baby هذا كويس معايا إن شاء الله كفاية الله نعم كان فريش نقطة ماركتها هكا سام بيبس فرعون شكي السلام اوكي بيبس صدق سياحي I love you I love you too ما تشوف اسمي جرمية اوكي وكان مقال كويت ساسو كبلاو بي سو قبل حوغة ويسور سورون يسي لكن ما يقول فاطمية سؤال شاس إلي ويديسو قصر بيها معنا ناد مقول فرادو رفعي I don't know قف كيه هل سوكا اصبح نكسن بابي ونكسن وعن بابي نحن حلم سيحن مي سبب مردو اصيح حبابي واي مركا كات يقول رمك سيحن ناج وحاسا قشميا بابي وقتا ناقا دي هين لي سجرين ادون كان بكون والين فامس واي مركا او سيحن ويس انا هاي قو والين اوه ساري بابي سيتا حضا قرن ولا يقوفي عنا معنا سيتا دي ولا معنا الحمد لله رجعنا ما شاء الله سيدوك الحين thank you baby هذا كويس معايا ان شاء الله كفاية الله نعم كان فريش نقطة ماركتها ايه هكا سام بيبس فرعون شكي السلام اوكي سو دخسي استاك ايه الله فيا الله فيا ما تشوف اسمي جرمية كيف كسينو هاي ورتا بس كلب انا ايش هو بجرب يا الله هذا حني فضه غبطه كيف كسيلا ورطه ماسك الكولا ابوس الى ابوس ثم اللي تروى جورت اللي تروى ابو السمر ده قف عيد وانا تقنك وعا وواله وحي دغه وا ان دقنك وعا سو تو وخه كترجميسا غبطه قار انت اسم كسو وين تليفونك تو دعايو معناها اني نكا دغاي وأنا أنا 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 بيب وقتنا هكذا دي هيلي سجرش أدوك أبقون ولا فرصة لكن ناس كدارنا Thank you سيدة حضا كبر وفي عنا قلبي أدي هذا وفي عنا ولا حضا الحمد لله دي جنا ما شاء الله ما أدريك يا فكراي Thank you baby هذا قبي سماع الشطاء كفاية طنع كفاش نقطة ماركتة هكذا سبب سرعة مشكلة سنة هيا قلبي مرحبا يا حنو حفر سنينا مقالك دبي اوكي let's go صباح ونكسن صباح ونكسن بابي صباح لهدي محاما سحن يا حلي حرد الحلي مي مرد واسي هذا حمي كان سيكون حكرة موهو يناغل بيب وقت ناغذا دي هيني سجرين دون قام بكون ولا فامسا لكن هنس كدالنا هاي سيدة شاكي هاي سا ما في عنا أنا الحمد لله ولا معنا الحمد لله دي أنا خير ما شاء الله كاكا عيدا قوي السوق بيبي أهدف بسنايا إن شاء الله كفاية دونا بكا فريش نقطة ماركتي هكا سام بيبس فرعون شكي السلام حدو إلى يراها أوكي باي الله ليا أوكي ما تشوف اسم جرم يا ما يشم اسم جرم كعشقة وكذا سنتان سو مغالطة انت سيحاين أفرتاس فيديو سوال حدي آذن أقولين سيد الله الله هذا الصبح دي مارك قفت هذا سوك عبا عمو مرينا إنا واح بلان كبرتي واح حكا فايدي anyway أكو ما استعدك سيد القرح بذن موقع كاو سعتين حتى واحي حانترون جلين okay sugis taato adbay salaaba hanay laawin barnaamij ku xisaab badnaa ama video ku xisaab badnaa channel kaga ka daawatin ina commentiga soo gelo wadaagtin hadda he
waxaan darawaydin leh tani kulanti dambe ciise leh. Bye bye.